Alfred Lindley ayaa la sheegay inuu weeraro burcadnima oo joogta la beegsaday guriga nooca raaxada. Way leeyihiin 3 qof oo caana bishii December ee sanadkii 2019. Waxana uu dhacay alaab qiimaheeda lagu qiyaasay 25 milyan oo guineega Ingiriiska. Alaabtaasi ayaa waxa laga dhacay qayb ka mid ah guriga gabadha caanka ah ee la yiraahdo Tamara Eccleston ee dharka xayeysiisa. Xukuumadda Talyaaniga ayaa waxay ku eedeysay Lindley inuu u dhacay guriga ciyaariyahankii hore ee xulka Francisca Patrick Vieira oo hadda tababara kooxda Crystal Palace sanadkii 2019. Lindley ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Belgrade ee dalka Serbia. 40 jirkan uu dhashay dalka Peru ee Koonfurta Amerika ayaa waxa uu diiwaan gashan dambiyo uu ku galay magacyo iyo macluumaad kala duwan oo uu adeegsanayay ilaa sanadkii 1995. Sida ku cad xog maxkamadeed oo ay heshay BBC-du, macluumaadka ayaa muujinaya in 10 sano ka hor uu isticmaalay 19 magac oo ay ka mid yihiin Daniel Vukovic, Lubomir Romanov iyo Lubomir Radosavljević. Waxana macluumaadkani uu muujiyay in magacyada uu kaga hawlgalay magaalooyin kala duwan oo Yurub ku yaallo ay ka mid yihiin Belgrade, Sarajevo, Milan iyo Zagreb. Isagoo wata magaca Lubomir Romanov ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Belgrade 27-kii bishii Oogoos ee sanadkani. Waxana la doonayay in la geeyo Ingiriiska oo loo tarxiilo. Dacwaddu ay ku soo oogtay waaxda dambiyada abaabulan ee dalka Serbia ayaa xukuumadda Serbia waxay diiday in loo masaafuriyo Ingiriiska. Waxana Lindley hadda la aaminsan yahay inuu joogo magaalada Belgrade. Waxa uu leeyahay shirkad wax dhista oo xafiiskeeda weyn uu ku yaalla bartamaha magaalada Belgrade. Waxaa la doonayaa in su'aalo laga weydiiyo alaab uu ka dhacay xaafadaha Kensington iyo Chelsea ee magaalada London. Alaab qiimaheedu u dhan yahay 25 milyan oo gini ayaa waxa uu ka dhacay guryaha Tamara Eccleston, ciyaariyahankii hore kooxda Chelsea Frank Lampard, iyo mulkiilihii shilka diyaarad ee ku geeriyooday sanadkii 2018. Fichai Sirafa Dahanabra Lindley ayaa waxa uu ka dhoofay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxana uu gaaray London 3-kii bishii November ee sanadkii 2019. Maalintii xigtayna waxa uu dhacay guriga ciyaariyahankii hore Frank Lampard, isagoo isaga iyo xaaskiisa Christina ay guriga ka maqan yihiin. Waxana uu xaday alaab ay ka mid ahaayeen saacada dahaba oo qiimahooda lagu qiyaasay 50,000 oo guineega Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku ninkani waxay doonaysaa in la soo taago maxkamad ku taalla magaalada London, sidoo kale iyana waxa raadinaya booliiska waddanka Talyaaniga.